gudida arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen wasiirka wasaaradda amuuraha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saacad Cali Shire. Kulankaasi oo warbaahintu dibadda joog ka ahayd markii uu soo idlaaday waxa si wada jira warbaahinta ula hadlay xildhibaan Kichanda iyo sidoo kale xildhibaan Ndaindo iyagoo faahfaahiyay ujeeddada kulankaasi. Waxaanu isugu nimi, maxaan ku dhahay anagiyo wasaaradda arrimaha dibadda ee xidhiidhka caalamiga hawlihii taxanaha ee loo jiray ee siyaasadda arrimaha dibadda ayaanu iska wareysanaynay. Runtii si waasan baan u wada hadalay, si waasan bay noo brief gareeyeen. Haddii waxaanu arrimaha gobolka ee kusoo cusboonaaday iyo haddii libidi waxaanu iska wareysanaynay xaaladda waddanku ee siyaasadda arrimaha dibaddu halkay marayso iyo shir la qaban doono bisha maxaan ku dhahay 10-keeda oo caalamiya oo siyaasadda arrimaha dibadda ku saabsan. Marka runtii ay taasaan ku wada hadlaynay si waasan bay noogu dhammaatay. Dee aanu dariiqa ku soo celinno sidii aan wada shaqaynaynay inaanu khadka ku soo celinno ayaan ku arrisanaynay. Si waasan baan u dhammaynay. Wasalaamu calaykum. Waxaan ahaa shir annaga iyo guurtida guddoomiyihii guurtida ee arrimaha dibadda ayaa isla nala joogay loo dhammaa. Waxaan ku hadalay kamid aha waxyaabaan ku hadalay siyaasadda Soomaaliya waxaa ku wajahan ta kililka ta maxaa ku dhahay regionka dhammaantii. Iyagu wuxuu ahaa inaanu labadii guddi ee baarlamaanku mar la wada kulanno. Runtiina waxa uun hadalkii dee Axmed baa yidhi isbeddelka mandaqada ka yimi geeska Afrika wadashaqaynta iyadu sidii hore uga fiicnaan lahayd waa shaqooyinkii caadiga ahaa ee kolley golayaasha iyo ay iska wareysan jireen uun iyo wasaaraddu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meetingka maanta aanu wada yeelanay. Kolley waa mid shaqo uun Axmed baa yarataa taabtay. Waxaan u dhaafayaa maadaama uu weli socdo oo waqti kale aanu ballanay waxa weeye meel wanaagsan iyo is-afgarad wanaagsan iyo sidii aan u wada shaqayn lahayn iyo sidii aan waddanka ugu wada adeegi lahayn ayaanu ka wada hadalay wasiirka iyo tiimkiisuna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin imaatinka ay noo yimaadeen iyo informationka aanu kala qaadanay oo weli socda. Waanu idin siin doonaa marar dambe warkeeda, laakiin waa shaqadii uun guddiyada arrimaha dibaddu ka shaqayn jireen ee wasiirka iska wareysanayn aad iyo aadna waanu soo afkaranay. Gunti iyo gabagabadii waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saacad Cali Shire. Shirkan wuxuu ahaa oo ka mid yahay shirarkii taxanaha ahaa ee aan walba isugu yiman jiray ee isku wareysan jiray. Xog wareysi buu ahaa nuxurkiisu. Waxaanu ka hadalnay inta badan bal hadda arrimahan isbeddelka ee ka socda geeska Afrika iyo saameynta nagu yeelan karaan iyo wixii nooga talaa iyo sidii aan u sii adkeyn lahayn wada shaqayntayada ayuu runtii intaas u ahaa maxay ilaahday nuxurkiisi. Si fiicanna waanu isu afgaranay inaanu wada shaqayno arrimahana ka wada hawlgallo. Qadiyada ku saabsan ictiraaf doonka amba aqoonsi doonka Soomaaliland waa arrin xilkiisuna wada saaran yahay weey annaka iyo runtii muwaadiniinta dee dhanbaba oo idinku baa ku jirteen. Marka sidaan warkaasi kaashan lahayn waxa ay ka mid ahayd waxyaabihii aan ka wada hadalay si wanaagsan hadalkaas noogu dhacay. Xilka ugu weyn ee wasaaraddu waa haysaa waa raadinta aqoonsiga Soomaaliland. Guddiga xilka haysana waa ka weeye waa inay kaabto wasaaradda kana shaqeyso baarlamaanka gudihiisa si arrinka loo helo. Dabcan arrinka ictiraafka oo mid u arrin mar walbaba ku jira wada hadalka mataqaan ka wada hadalnaa iyo goluhu. Horta isbeddelo badan baa ka socda dee gobolka dhowr jeerna runtii waan ka hadlay saxaafadda. Isbeddeladaasi waxay yihiin qaar waa isbeddelo siyaasadeed, qaar waa isbeddelo dhaqaale weeye. Arrinka mataqaana in nabad lagu dhameeyo khilaafka dhex taagan laba waddan oo kasta oo geeska Afrika mataqaana jooga waa arrimaha soo dhaweyna. Ariin Maxamed Kosar, Star TV, Hargeysa.